waxaan rabnaa haddii ilaa maxkamadda heeg soconayso waa ma gaarinaa wallahi inaa dal noqonayn ilaa intaad leedahay caruur agoor u haya 20 caruur u leeyahay xukuumadda Soomaaliland ayaa shaacisay qaar ka mid ah macallimiinta ilaalada ka ahaa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2022 inay sharci hor keenayso kadib markii ay macallimiintaas ku eedeysay inay ardayda u fududeeyeen helidda xogaha imtixaanka oo ay qasheen. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland iyo xafiiska imtixaanka shahaadiga ah ayaa sidoo kale si adag uga hadashay saameynta isticmaalka baraha bulshada ee ardayda. Xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland ayaa shaaciyay imtixaanka shahaadiga ah 2022 waxaana ugu sareeyay dugsiyada oo galay kaalinka koowaad dugsiga Sheekh, kaalinka labaadna uu galay dugsiga Baaki, halka degmooyinkana ay ugu sareeyeen degmada Boorama iyo Hargeysa. Waxaan wasiirka waxbarashada iyo wasiir xigeenka Asimaa Guud maqashiinaya. Waxa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo jiitika ku lug lahaa oo nambarada bedeshay oo macallin nambarkoodii haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdi wasaaradda oo baa fadhiday ku xigeenkii agaasimii Guud, agaasimii maamulka, agaasimiyaashii oo dhan way joogaan. Waa wax la yaabo, yacni inuu macallin garan kari waayo qishkan uu sameynayo inuu xaaraan yahay. نبي محمد عليه افضل الصلاه والسلام من غشنا فليس منا بوي تعال لو دغالين كره ولا دغالنا قرن كره وحن كوصنينا موبيلا كون موبيل كو دو دو بانو حينا انتا سو ساعادود با لهايا عيد لو قيبيا عيد كلن لو عاويا لو غوبيا دولتا او تري دونتا marka waxaan ka sii digayaa imkaba in macallinka qish lagu oogo dambiga wuxuu ka galay Soomaaliland oo dhan kadigay iga muu gelin wasaaradda hawrudeen ay muu ka gelin ubadkeena mustaqbalkoodu ka galay marka cid ka daba timaada waa cid doonaysa in ay waxbarashada Soomaaliland baabiso ogaada ninka ka daba imanayo hadalka aad ugu la hadlaysa wuxuu noqon doonaa waxbarashada Soomaaliland aan baabiyay baneya qofka inaga mide dambi gala qeyl baa loo raadiya dad aanad qaadi kareen oo birmageeda oo aan ahayn la diidaba ku imanaya madax baa ku imanaysa madax dhaqan baa ku imanaya sheekh baa ku imanaya saaxiibada baa lagu soo diraya tee horta aynu taa ka waantayno hadii kala dalma noqonayno wallahi inaan dal noqonayn ilaa intaad leedahay caruur agoor u haya 20 caruur u leeyahay dehalaha caruurta waxaynu u tari kareen u tareenaaye laakiin inaan mustaqbalka caruurta baabiyaan ku sii deyn karin bayno bita kale waxaaba afkayga waxa ka soo bixi kari lahaa macallin iyo qish inuu sidee soo macallinku wakiil alinayee tira badan maaha oo macallimiinta Soomaaliland 10,000 oo macallin baa wax ka dhiga hadii 10 ka soo lagu tuumay arrinka ilaa iyo maxkamadda ay ku heshana waa eedaysanayaal ee maaha waxa loo aqoonsanayaa dad lagu soo eedeeyay laakiin aan dambi lahayn.